inantii waxaan aan garanaysaa secretary kali weydiin ma kanba oo wees fantan maana kuwa wan naqnaqay baan ka galay adoo tii dir jirdiisa herkan waxaan ku gaaray familkayga ducadooda iyo faniskayga farxadooda farxadooda magacayga in the history sawirkayga in the story la kamela tira ordi igaraade on the library انت بوقسه وبوكاره هلا توكو اي ابلا ابلا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ولكم مدر محاضره على اليوتيوب قناه كديغه داوان سنه مدر ديح وير فضلك عصبت يوتيوب قناه سبسكرايب صار فيديو قناه لايك صار ان مانت غربايه وحا فديا ان ابوان ورود يو ابوان شعراوي ان ايغا كوسو دوينيا كل ايغا مانت انو مرتي اني ودي غداشيني مرتو السلام يا اصحابته كوكو خران ان والسلام يا waxaan leeyahay horta jananka madar ma hay maanta quriye ma hayn markii ugu horeysay meel dhow inaan ka muuqan aanu toodi fadhiida meel dhow tan waa fadhi maanta waa fadhi mar kale badanna waa soo fadhiisanaya insha Allah ta'ala hada raliiga tihiin wadin ka istigir waa gugub sharawiyare oo keenin ka samayri adiga madar yare ka si deeqir aan sharawiyare aan aadiyad waanu salaamayaa asxaabta ku xiran madar maxamed ayaale day xweerar een asxaabta waxaan leeyahay subscribe like comment iga share facebook yada youtube ka instagram ku soo yaa meel walba ka soo yaa laakiin hadda say waxa dadku leeyeen soo yaa wata lagu waashay waxaan ka baqaan nasan yar wax diga sheekay dadku ka sheebel biibshin adiga diga sheekay sa sheekadi waxaan ka sheekeyaa ka caasiinay sheekadi ya sheekadi hinka inanti ina inta dariga iska dhaadheeri baa ka xagga masayix dhaawada si iska ga waxba aan waxa jira wa garanaysaa in horta xiin ka dhalinyaradu isoo wada marayna garanaysaa kun intaas ma taqaana waxa xiin dad badan baa fahamsanay bal fahamsi xiin ku xaweeye waa xisaabaha uu dhahay wali waa xiin ka waxa la soo baxaa habeenkii markaad balaamaysaa xabada yarde ina faqada ka tagay doonisade ayaa xiin ka yiraahdaa marka horta marxalad dhalinyarnimo iskeed rag waa soo mareen rag iyo dumar waa la soo wada maray waxaasna dhib baheedo inaan reer dhaliba gurigooda ka soo saaraysa mar walaalkeed kugu dilo maraad guri intaad gasho aad dhow kaba bixi kun fawl baa iska jira dee madar waad garanaysaa waxaa dhacday maalmaalin dukaan yar waxaan xaafada la dhantay burcaan degnay ma garanaysaa xaafada la dhantay burcaan dukaan baan ku haysan jirnay duurkuna waxa la yiraahdaa taqaana ama waa gaari u ful ama waa dukaan meherey yar u haystay ha xaafadayda markaa ka waxeedii la dhantay ciyaal la dhantay dhana garanaysaa ayaa dilaa intii yaraan birigi ku shiri jirto dukaankaygu markii dhaxdan kubad iska deynina wuxuu rugtay isugu nimaado markaa waxaan inaan aktoor ka timaadaa meeshii ima jirtay marka koor baan ahaa waan xasuustaa nambarka dukaanka waxaan noogu qornaan jiray tiimi lixdii iibsan jirtay waxaas ma garanaysaa tiirada dalla dacsay deesna saddex nin baan kaga garaaci jirnay telefoonka dukaanka abla dabadeednaba halkii marurba isku khaldami jireen xataa aduma habeen maalin maalmaha ka mid a inan baa noo timiyo nin aan saaxiibeen waxaan casi la yidhahda burci joogaa ninka saaxiib kayga saaxiibada aan ugu jeclay weeye ayaa inan xaafamarkaa xaafadooda maxaasana wa sii kala jeednay inan xaafad in yar ka xigta ma garanaysaa soo degtay baa noogu timi dukaanka markaa muu garanay inoo xabadeero qurux badan baheedo inankuna markaa ninkuna waa garanaysaa itoobiya maalmaha kayo suu noolee kaaba ninkiiyo geed kaa leh waa casaanta madar oo kaa cas oo feeruhu intaa leegin baa noo soo noqday ha adiga kaa cas casaanta nadu wa isku naxsan tahayde baa soo noqday markaa inantuna in yaroo yaro weyno baar la baheyd markaa inanka yarwaaba ina yare laakiin itoobiya kusoo yar kala baxay ha inantii wuu nambarkii ka qorto inantiibii laba habeen garac isku darlaabaha inantii u sheekeeyey ma garanaysaa deetna inantii habeenkii dambe soo saaray deetna markuu habeenkii soo saaray ba wuxuu guuri markaa xaafadahana bergaade af soomaali midhan baa iska hablaha waa lagii kakaxaysan jiray ma garanaysaa inantii kaa garac markaa meherada duhurkii baan soo galay mada hablaha lagu kaxaysan jiray allah iminkada habluhu waxay iga jecel yihiin waxaan sitay nigis yaroo shortiga sita iyo garmadku sportska ku naadiga oo baaba'ay markaa nigiska nigiska shortiga waxaan u taqaanaa ha kaasan sitaa walahina kabuu kala jaad ahaayan xataa ma xasuusto timuhu waxayaan berga timaha aad baan la bixi jiray ma soo maydhmaydhi duhurkii o dhan sandaqad baheed oo cadceeddaan ka soo jeedno gebigaygu madow xataa sunaad baasaaga soo reysa kuleylka qarmo
garci bay guur wax kulan soo libisanaya hawluhu waa diyaar naagtan waa ku yaran xasanaan hawluhu waa diyaar waxba soo libisan garac baa tu berigaas ma beriga waan ka yaran noqdaa waxa ha way ka berigaan ka sanuur ha ma garan dumarku sideed isaga ka cabsan garac baa Soomaaliya adigu inaan soo libisto ii diiday anoo sidii qof yaro adigu aniga beri hore joog shacalaha beri hore joogadi anoo murmur leban ma garanaysa hablihii u tagnay habluhu waa laba hablood ilaahay baar iyo jimaal iyo joogsi ma garanaysa alla leedweyna deesna waa u tagnayo maxaa casaa tiisi markii bas kala hadlayo inantii waxaan aan ma garanaysa say ku tiri kadii weydii ma kanba qofkan loo wadaaba qofka yara nafta yaree timaha weynee foosho xuni madow ee duhur meel kulul galay ka soo baxay baan hayde inta waxaan aqday may walaha iska tigaya inta ismacaanisiide dabadeesna anigana naaha wax halkan soo istaago war waxay intasaa la yeega marba caadi jirdiid dabadeedna waxaa dhacay adigu inantii markii halkaa marisay maxaa casan wuxuu isleeyay bal si uun iyagu isula galgashaane tan buu ku nacsan yahay galama garaanka dabadeedna waxay sameeyeen garan waaye dee markii daba dumarka ma taqaana dumarku si kasta hadday yihiin raggu way ka burusareeyaan markii dambena waxaan siri horta ninkan hawsha waa aartay si ugu weyn tahay ayaan laga jeedhinay naagtii markii cabaar igu tuftuftay de iyo buuri walba iga dhaqaaqday marba maxaa ka faqayay shicraawa sida masjida subcaanka naagta maanta isaga duwaleysa naagta isguma duubine naagtii markii daba waan naagay dumarka haddaad cayda ma taqaana way burujabayaan inantii waan naagay naa maxaa kaasay adigu ma nin laan baa ku haysay baa kuyihi adigu ma nin baa soo doontay inantaa iyo ninkan baa ballansanaaye qof soo raacu waayey adiga masuuqaaga kugu go-an haddaad nin doonaysa annaga midoodaa kaa soo inantan iska caay inantan iyo inankan inantu keligeed meesha joogi karmaysa inantan iyo inankan ha ka jeedhin iyagu bahalkii hawshooda ha iska soo wataane adigu gabadhii baan cabaar maagmaago waa iska ka aqbashay ma garanaysa ay wayna raacad halkaasaynu kala fadhiisanaa baan kuriyo ses markaa tii sesiska la degi jiray ma garanaysa guryaha waxaa lama aqoonin ses baan tagnay halkaasoo kale iyagu fadhiisteena meel yar haan walaba qof iyagu isku faraxsan de dhowr cisho wada sheekaysanay ha walaalo igu rana anigana tani caadi jirdiisanta anigana ficil baa i galay halkaa seeskii baan xaggaa ka fadhiisteena horta seeskii baan halkaa ka fadhiisteena halkaa ka fadhiisteena ha mobil baan sidi moolkayga ma iska taataabtay markii halkaa marisan waa siri anigu waa neecayn kaftanka in lagaa helo ma garanaysaa waxaan siri kaftanka yaan lagaa helin niyo waagabadhiba ha garcii hadhow toole ciyaalada tii uga sheekeynaya diciyaal xafadkii yaanu kaa helin baan siri kaftanka dabadeetana waxaan siri inuu naagtan haddaba saaad ula hadasha marka iyadna caajis baa dilayda halkan dumarkuna weliba ragga kasii inaasacno saaxiibadeed baa halkan loo sheekeynaya aduuda muq iyo baqaanbaq baa ka dhacay meesha dee markii baan ku hore naawad cajtay masaga kaasoo dirka baan iska yidhi ma garanaysaa so iyadan tircaan bay ahaydba way tidhiba waan soo dirkayo cabaar baan haay maxaad isla waalayso maya wallaahi walaalo markii hore waan iga caayiday wax tooduu ku diri doonaaba kan saan ku ihi markii aan halkaa arkay ni soo dabacday ma garanaysaa bas hadduu jaan iskugu salaxan yahay hadaba saarta berigaa dee abwaan weynba maahayn cidbay may aqoon shacab baan haadee ma garanaysaa saan iska yidhi haddana in inantan waxaan arkay yari maa taqaanay dadka yaro dambeeya tahay baan isheedan ka arkay saan ku ihi guriga twaktiyaba aduu beri horo ahaa guriga tifiidi ma yaallo soo maa ha da waan garatay haddii guriga tifiidin yaallo ilamaad hada saas ilamaad hadatan iminka sawiraad nala geli lahayd oo maxaa jiro maana daawan abwaankan iminka xidigaha geeskaba heesa u sameeya wa berigii xidigu shidnaaya na garansa maana garan abwaankan xidigaha geeskaba heesa u sameeya labsaaxa kuwa ka yaro hooseeyo kuwa san kuriyo haayo masugaantaa samaysaayo dhowr heesood oo hable magacyadooda berigaana sawida xafsa himda emira asma magacii kasta hees baan ka samayn jiray beriga beriga sugaanta baranayahed kun hablood baan sugaan u sameeyay kuwa waa la qaadaa taa nicaahilac baa qaadaa dantoon iska yidhahdaa deetana inantii way dabacday wallaahi walaalo maanse yaro berigaa layga duubay aan stageka akhriyo lay sacsacbinay moolkii ku jirtayna waan daawasiiyey sawiro aan makarafoonna ku galay beriga makarafoon haddaa sawir ku gasho wuxuu ahaadee yaan sawiraan makarafoona qaar kamarad ma tv ga hoonkaybaliya katifiga qarankayo
wariyash markay mataqana barnaamijka dhameeyaan ee waxa la laabanayeen baad la hadisaa mikrofoonka igu soo iga garsi iga garsi sadadigo saas hadda wal arkayna hadlay ba kamerada iga soo taqaan baa sawir ku gareysa saw wixii ma tusay beriga xafadahaygu anigu markaan waxyaabo badan ma soo maray urrada dhaantada kuwa dhaansiga waxa soo dhawan soo maray ceel xafadkayga soo agaray haya saxii anaguna waan siraac jirnay deen waxaan sawiro aan badan oo beriga wataa blaysa wariyay isu diri jiray habla leeyihiin oo kumaan kuna ayaan tusay waxaan tusay qaar aan xataa habla la galay moobalku hataa anigu malahayn beryaha bilaa moobal baan ahaa inaan walaashay ama wariyayna garaansa walaashay waxay taa ku xidigay maayo intaas naagta rmiyaan qalbiga ka jabay inaan waalanoo fija ma garaansa ama way raray inantii kale mihrada way ku arkay samayn dheer ku qasay waxa kii habeenkii inantu ka booday garciina hadhow sideed u ogeysay inay inantii fahansay it's fahanteen moorki baan la soo baxay qashaaf ma tasawirka qashaafadii baan saaray video maas kala duwan anoo garabka haysta waxaan la joogaa oo ah hablaha xafada midka waxaan iska dhaadaan marka qashaafadii meeshii way sii sidoo ay ku arkeen oo way fahanteen maana ku waan naxnaxay baan kale adoo tii jirdiidii maalintaas ma garanaysa oo xiinka anigii kaa garacay idin sheegay maxaa asal la yidhaahdo inin buuq la yidhaahdo iyo dhibaato badan baa naga soo qabsatay ma garanaysa sheekadaas markaa inantaa ayaantaa aad bay noo jirdiiday dhow jeer hablayntayna jirdiideen lanaga raacyo warwaax inagulo naga hadho aan iskaga hadhna way jiraan laakiin habeenkaa waan ka argoostay iminka markaa waxaan leeyahay hablaha madar daawanaya iyo kuwa hadhow talo facebookyadii meelaha ka daawanayaba igu soo degdegina hadday jirdiidaan ma garanaysa saasaa idigu dubayaaye markaa madarow sheekadii intaas iga ekeeday laakiin maan doonayn sheekadaa ka sheekeeyay ninkaa saaxiibkee maxamed casana saaxiib kal iyo laabay adoon salaamaya anigiimaxaa ugu weynaas leedahay intaas kugu jirdiiday dee inaad wax yaroo qof yaroo gaaban oo dhuuban oo tima waaweyn oo bilaaqaawan iska xama garanaysa dee iminka hablaha oo dhan aad bay taageeraano alla iminka inaan garacaba noqday waa aad bay habluhu xiisay may garac waa kii berigiis oo kii soo ran jiran shee waa kii ammaantahay iminka hablaha soomaaliyeed inanka abwaanka nambaradayda saysaq waa mashquul qaar baan sidiiq ugu dhiibaa hadda msu sidiiq ugu sheekeeya shaahidyarabuur aad boo mahadsanyihiin asxaabta qiimaha leh sida fiican aad noo dhegeysanayseen waqtigiina noo siiseen iyo sida waqti sida fiican ee quruxda badan leh ay waqtigooda noo soo siiyeen walaalahayga garbahayga fadhiya sidiiq warwar iyo walaalkii shacraawi aada buu mahadsan yahay sida yanata u jirdiidayna kuwa dambaa ka meedhi doona bartaa ka daawanaya labarkiisa wayna isu sheegi doona la soo xidhiidha wani qamarsana ayaa ninka laftirkiisa wani qalbi rakibeen sheegay kamaba ahba walahi waa qalbi rakibaata caadi maxaa tiri walaashay baa tiri taasaan la sheegay aad salaamantihiin intaan barnaamij barnaamijka lamada ku kulmi doono waxay nikaga tegaynaa in sidaayo ammaano alla.